شير جرايد او قبطي وزيرك وحبرشادة دولة ديغانك الصومالي دا مدالة محمد فاتح محمد ايا واحا وكاقور بحيي ديبو فريطانك الدوكسيدة ديغانك كديب سامينتي وعابق كورونا فيروس كوية شيء قيد سعودك وحبرشادة ديغانك واكن وزيرك وحبرشادة محمد فاتح وكاها الله يا ديبو فريطانك الدوكسيدة ديغانك دير كديب حالة عافية دي ودنك يا كورونا هلكم مرايا كديب قدوك قودي هير قرام وحيق وامين دوكسيدة ديبلو فرو لكن مرحلة دلو قل فرو مرحلة كوباد بيشة دقيمة سجال كذا لا فرا وحنا كل منا يسعى فر مدونه دمام الدوكسية دكويا لدجموين كيا قبل ياشو كويا له مركل لجربه مقال ما دحيا دا قبل هذا ودن كوردن هي عاصمة دا ودن كا مركل لجربه انت كلك الدوكسية دين سجال كبيشة وبريكو عدن هنا فر ماوي مرحلة دلا بعد اللي هي تون كبيشة دقيمة waxaa furmaya caasimadaha gobolada dhamaan bayna wadanka ka furmaan way deegaankeenu marka laga reebo koobiyato gobol magaalada madaxyadooda waxaa furmi doono guud ahaan 99ka degme iyo maamul magaalo dugsiyada ku yaalay ka baxsan magaalooyinka gudahooda 19ka magaalo gudahooda ka baxsan ba furmi doono geesta kale wasiirka ayaa sheegay in dhamaan talaabooyinka lagu hortago caabuqa COVID-19 sida afdaboolka iyo talaabooyin kale ee lagu gaashaamo karo caabuqa coronavirus laga baahan yahay dhamaan ardayda deegaanka xafiiskuna uu qaybin doono marada afxirka ardayda deegaanka si looga badbaado inuu dib u soo laba kacleeyo caabuqa coronavirus dugsiga furmayo waxaa shardi u ah kow gudiyo isku dhaaf ah oo xafiiska caafimaadka iyo xafiiska waxbarashada iyo maamulada degmooyinka ka kooban oy ka shaqeynayaan dugsi kasta inuu ka dhisan yahay waa shardi weeye waxay la soconayaan xaaladda guud ee caafimaadka dugsigaas ardayda soo galayso shuruudi loogu talagalay sayahayd in loo dhaqmo dabagalkeed inay sameeyaan ba guddiyada loogu talagalay marka guddiyada weyn ay dhisan yihiin markuu dugsiga furmayo qodobka labaad ee muhiimkaana waxa weeye bahalkan maskiska waa inuu gaaraa marka dugsiyada la furayo 9ka bisha oo berri ee dugsiyada waa la furayaa laakiin waa kuwa uu gaaray ee loo qaybinayo kuwa tooska furmayo bilowgii berri weeye saadama kuwa gaara saadama inay furaan weyn maalinku xogta kuwa gaara maalinku xogta inay furaan weyn taa waa mid marka dugsiyadu waa inaynay noqonin 9ka bisha waa la gaaray waana furnay taxadarkii caafimaad gudiyadiina shaqeyn la xaqiijiyo weeye waa in la xaqiijiyo loo ogaado in maskiskii uu gaaray oo meeshay joogaan uu ku gaaray in la ogaado la xaqiijiyo ardayda shahaadada fadhiisanaya klaaska 8aad iyo klaaska 12aad mooyee inta ka soo hadhay waxaan nidi waxay qaadanayaan promotion free ah yani klaaskii joogeen bika gudbayaan klaaska ku xigo ayuu gudbayaa waxa ku xidhan oo kaliya ardayga dugsigu markuu furnaa semesterkii koowaad inuu dhigtay oo joogo oo la xaqiijiyo diiwaangelinta uu ku jiray ya shardi waa ardaygii diiwaangelinta semesterka koowaad joogay semesterka labaad inta laga cafiyo klaaska ku xigay uu gudbayaa labada fasal ee 8aadka iyo 12aadka imtixaanaadkooda sida wasaaradda waxbarashada federaalku sheegtay 22aadka hidaar klaaska 8aadka la gelaya maanta deqimta san sheegnay waa 8aad 22aadka bishan ku xigtay hidaar ayaa la gelaya imtixaanaadka klaaska 8aad imtixaanku kama duwanaan doono imtixaanadii hore la soo galay qaabka uu loo galayo iyo waxa lagu galay maadada lagu galay kama duwanaan doono waa si la mid ah sidii hore loo gali jiray 4 socon doona hadduu ilaa ilaado waxaa ku xigo klaaska 12aad oo 8-ka bishii dhaar ilaa 1-ka bisha taasa socon doono imtixaankani imtixaan ahaan waa la mid waxa uu xambaarsan yahay laakiin technically qaabka loo galay uu ka bedelay qaabka hore hore baan u sheegnay online baa lagu gali doonaa sidaam cabdi xarago wararka telefishinka star jigjiga